وي هو بندوب يبقى عالي لايف تضوبة تضوبة أو كير نجينا يا مصحى ماشي بون كير نجينا يا واكا واكا دبك واكا دركيسين واكا غاري دركيسين واكا غاري كلي باديه اورتي لريري دركيسين واكا ماركه ساحردا ايدي له اسك علد اي واخ ضيعتر لو باهن يها جيرو مغالدو واتا اي ماركه ساي عافيمان ملي بخار ملي ماركه ساي عيل ملي وا علد و خو دكاسي جوجو انت وحا يبكل كاي غغيا سكرتا ما واخ كلو ايبو وهي ما جيرو انت وحا بخيي وا هل شخصي او عيسى وحا غاري غابا ددكا كو غغار هل شخصي ايله ايله ماركه ساي ددكا هاي وحي بسدان لي وا هل شخصي عفرت اوداي او كينيسو دولادي ورك ما هيسو ماركه ساي قرب جوغي ورك ما هيسو ماركه ساي ما ايك ابوغاس امبليلي ابوغاس موسى علي مني سو غارين بن يالي عندفو مني سو غاري ماي نبا سو غار عندفو وحا يالا وحدنت اي وحنول وحا ويها انو ما غرنينا انو دو فيس بان كو جيرا دار كسبا غاري با نو يمادا اوديا نو يمادا انو وح عندفو اني عندفو يالي اني كوربا كما قبنا انو ما انكم ما هلالي ويدن هم هدا عندفو باي نبا دو فيس بان كو جيرا انو يو شلي وان سا اي ما تا والايس اي هدا وان دريرنا امك دو فيس كي با هدا كو دحاينا هم غوري ما هيركو نيمنا هي رب لا سعيد anagu waxa cundhufayaali naga soo gaarin mana umana mana taabno edegga aan ku jiray dhufayskani wax noogu diiba mumbaa nala dhashay meel aan taabni iyo meel aan tagno kali may baagii baryaba waa noo yimaada inamaa noo yimaada odayaa noo yimaada bakiirada noo yimaada wixii noo soo diray kolkoroba ee nala dhashay haddana ha noo soo tabiyo ha noo keen haye xuseen waxa maadu maxaa ka waramaysaa mani soo gaarin mise mani ma soo gaarin waxa dhagahana uu maqla anagu mana xaleelayno ndufa nooma dhawo anagu dhufays baa ku jiraa saacadda walba rasaas baa nagu dhacayso imi kara dhufayskiin baa ku jiraa maana haleelayna anagu inaku bunkaasi nima soo gaarin mana haleelaysiin waara maxaad inaku ku biirinaysiin waxaan ku dareynaa waxa weeyin haduu ni soo gaaro waxa horta cundhufa isku ma tiidina isku wadan iyo isku degmo ma tiidino magaca duu yaran baad wadatiin iniga garanu baanana iyaahdaa taana hooyaala layla hooyaaliya garanuna aydooduba isma saaro marka waxa weeyin waxaa wixii halkaa tegay meeshuu jiro cidda hayso annaga dabagal ku samaynayno maanta inta ka dambaysana ma dhacayso sidaayi waddadiinina waa waddadan waddadiina bari weyn bay martaa garanu baa layaa magaciiga waa waxaan loo laamin meeshay jirtana annaga ogaanayno waxa weeyaan meeshaas haaka laga hadlayo ee shacabka intaa leeg uu ka hadlayo gaariga wuxuu joogaa waa laba cisho maarkaysay saddex ameen oo soo dhaxay dadkii waday weli meel ay urqunka ka badan meel ay halgalaan ma haystaan dadkii u yimiday bokalka iyo bariiska angiga qaadanayaan maahayn meel maqaaxi leh oo qof u gala ma jiro meel wax la dhigo oo maarkaysay lagu ilooba ma jirto dariiq ma jiro dadku in baa raashinka waxay ku iibsatay iyagan jirin in baa jirta maarkaysa ama soo gaarayn oo dariiqu halkan u dhaafaa hore u taba laakiin gaarigii tabay kan ma aha waxaa sheegay shalay maanta shalay saddex meelood buu dagaal ka dhacay maanta laba meelood buu dagaal ka dhacay intaba waxaa la leeyahay maarkaysaayay dadkiisa waa dowlad waxa la dirirayso gaarigii biyahay ku sitaan rasaastii gaariga ku sitaan cuntadii gaariga ku sitaan hubkii dowladda Itoobiya ay siisay jun magac ilaahay baan ilaahay wax noo qabsan horta ilaahay wax weydiisanaya inshaallah talabaad anagu waxaan nahay niagoona ma jira dhadhuka axmed ilaaro ninka odaga la yahay cadaydi kasoo barakacaana waxaa jooga imikana afweyne meesha cadale sidaa u dul fadhida afweynaa jooga barakici halkaa baan ku tagnay dab kalan baan usoo galnay dad gocdoon aho dowladani waxa u qabeen wax xoolo dhaqati wax ilaahay bay tiisa tahaye qurba joogan waxa u qabanoo la iloobay oo Itoobiyadaba ku jirin baan anaku Itoobiyadaba kuma jirin mabarbaa ka go'a dadka soomaali magaca soomaalida mabarbaa iska bixisay ku darsay jooyooyinkii iyo cawlaha raacta waanana iloobay anaga waxba cidi nooma qabato ilaahay waxaan ahayn ugaar baan nahay ugaadhiina dhulka cawskan cunana uu nagaba colaadina waa noo gashay cawskaama ku noolay cawskiina colaad baa noo gashay oo naga keenta dabbuuga naga gashay haddaan dadka soomaaliya
الصومالي ده نحن كل الكيتوبيا هذانا حتى قرب جوك تهاي حتى إلى مسؤولية كل الصومالي ده كتير صن تهايبا ذات كان وحماس وحنوبيا لأنك وحائب كان أوسو وربيا يحل كان أوكي يعني نكابة وحنوبيا لا ما تني كمان ما هذه نحن إن كل الصومالي ده كل يوم مسؤولية وح ما هذا النقش نقتية وحين نوقبة نبدأ مجرو ما هذه دعاء ما هذه الدعاء هذا نوقع بعدها إيمه كان أنا وقاعد يعني يعني لجوجنا وحنا كنت هذا الدعاء يقول تدري توبيان أنا نوقع أنا شيء نقع كي توبي تطبيرة أوبا هتا وأنا أي نيبس هذا أي نيبس تاني وين نيبس أنا نروح كاكل دورت ما هنا تأنا ك بسم الله الرحمن الرحيم جوج وروح على النها مسؤولية كل الكسومالي ده كتير سن يقرب جوجتا يوجاسك وحنو عطسنا إن ضد قعدونا أنا يعني نسوق أيات جذيع أبو عبد وحنا نقصيو أنا قو ونيجا درمي وقبل هذا بسم الله الرحمن الرحيم لا أنا كمستعلق هاي مستوى عرضه بنود إذا إليها مستوى أنا horta dawladdeeda ku cusanayna halkii ay nagu soo gaadhay baanaalay oo iyada waxaan leenahay alxamdulillaah intii ay noo qabatay hore waa ku shukrinay ema kan intay noo qaban doonto ku shukrin doona ala barak ba ka soo guuray qalqaygan shishay ala barak meesha la yiraahdo aha abalhiis ay noo qaban ala barak ba kan nibinay saakan halka baan joognay intii bimir iyo joognay kula ka cishaada halka dawladdeeda nagu qabatay in yar iyo in badan waxay noo qabatay ba waan hayna إمه كنا واحد لنا هاي وانا نجاي تارون يهاي وااا وبن نجاي تارون هاي ساقا بساقا بساقنا بساقا بتالكي كل كهرة أيهال كانوا وقفتين الدولة ديري ولي ويا إسا هاي هاي هذا ما هاي ما قاعي فرح هاي يلا الرحمن الرحيم الله مسجد على محمد يراه يا خير مسلم يراه وشك هاك بدا نقدر بالجد يراه وش السن اللي وصلنا لها هسه شغل بنا ورر يا الى الله يراه يونا كذا بدا وصلنا خلاص لا لو كذا بن حد يراه كنوات مو ديري له وقت اسكو دواو اللهم صل على سيدنا فاتح محمد صلى أقلتوب يا سوكا قبلة وحنو هنا قرية محبت دسك وحنو الحق دد باجرة وقارة أقل مله أقل مله أقل قرى المله حرق مله كبضة كبضة وحوي نفس النهاية ستة شاس النوب بين هاي ستة أنا لو سوق المل أنا لو سوق المل هنا نقفت هنا نقفت لولد توبي يوري سنكين أبابا أنا نسوق نسوق الملو هيا أنا نقبته لا أنا نقبته هيا أحمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورقة قافي كيف سيرقة قافي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد عليه ولا دعية وار إلى هيدا أنت من إلى إلهي بالله حكم سومد إلهي بالله كل الدولة هذه نو بريسنا الله إلى نو صدر إلى نو صقاب بالله هيك بطل
laga soo kacshay ee magaalada cabdi ti joogayay ee weel lahayn ee qari lahayn ee weel lahayn baan waxaan dhaarsana ma haysan waxaan ku saaxana malihi waxaan waxa ku saaxana malihi taay waa hoob xabadda ayuu halka imikan halkaan joogay kuma nabad tahay nolosha baabuur salaam wax nool iyo ilaahay waxaan rabb alcarsh alcadiim ee waxaan leenahay ilaahayow baan leenahay arnoo dadana wax nolol dhashay hadduu jiro soomaali ah ana noo dadana hubkana lagu noqon noqonayana dee maadaama kuu sheegayso baabuurada muuto cadiyo muuto kolku iiliga dee manool baa jirta lama baabuurada waxaa la yeeli ilaahay oo amar ilaahay amarkiisa waxaan yiilashu waxay yahayna hur in loo qaataan doonayna ina noo soo gurmadaa doonayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhumadow aduu kaale naagaha cawrtaa keena waxba mucunin baad ku daraysaa haye haye xumad aadan cawrtan xagee ka soo safartay cawrtan kulli waxay ka soo safartay waxa weyn waa buurtaas axay ka timiday dacadayna geerkiisa wataa buurta buurtaa weyn marka haweenkan aad arkaysiin waxay yaadeen laba habeen yaan habeen baa soo dhaxlay yaadeen iyagoonan iyo mahayn wax kalaan cunin waa taa awrta aad arkaysiin awrtiina waa taa meel dadku aad iyo aad dhibaato ula soo dad ku jiraan dadku aad iyo aad arrintaa xaqa weyn awrta waa taa ad arkaysiin raashinka aan keenana waa kan baabuurkiisidayna waa kan baabuurka waka baabuurkiina baabuurkiina waa iniga arkayo waaka raashinka laga laydinayo odayaashu waa kuwa shacabku waa ka dareysayihiin dareeyo culus baa dadka haysato kii awrta raray waka awrtu wataa ini guurayso inana waa tan shacabkiina waa kaad arkaysiin inna waaba tahayo weli lama rarinba oo waa tano imikay timiday arrinkaad nii sheegayna xaqiiqo weeyin war ha la yimaado dalka ha la yimaado dad dhulka ha la yimaado wax ha la arko hadalkaa waxaan ku soo murteynaya dhibaatada meesha ka jirto kaftan maaha waa wax runa sheekadeeda in la qaadan deegaankeenu dalka dibaddiisa kuwa joogaha arkaan kuwa kaleete maxay ahayd ay dalka gudiisa jooga iyo dhallinyarada iyo odayaasha waqaashi ha arkaan dhibaatada meesha ka jirta ha la arko haweenka hooyooyinka imika waxaa la sheegayaa maalin dhaweyd maalin dhaweyd waxaa la sheegay gabadh ba halka fool qaadaa la yidhi baabuurna waa luwaay gabadhi waa isku goodaa la yidhi tu kale aa fuulanaysay waxaa la yidhi dadkee reer miiga ayaa iyaga ku soo dhex qala la yidhi gacantooda waa dad reer miiga dad reer baadiyaa ku dhex qala lagu leeyo bilaabo intay qaateen ilmi ku soo dhex googooyay marka waa masiibo idiloo aad u weyn weyn dadkaana dadkaa deegaan mayna lahayn dad ilbaxo oo maxay ahayd aqoonyahana mayna lahayn dad oo abdhow mayna lahayn war dadka ha la arko waxaan sheegayno dadka intii qabalee la sheegay ay walaalahay sheegayeen baan nahay waxaan u baahannahay waxa ay sheegayaan iyo waxyaabo kaloo arrintaa ka batayyaan leenahay wax badan oon u baahannahay waxaan gaadiid la'aan baan u baahannahay gaadiid baan u baahannahay dikad la'aan baana sii dili aaku la'aan wixii aan haysanno waxaan siisanaba lahayn baana dili meeshii wixii nanoo keenay aan dhiganaynayba la'aan baana dili intaa qabalee la sheegaya 12-ka ah oo soo barakacday baan nahay buurta garani dusheedaan joognaa waxaa buuraha waaweyn hareeraha naga iwa cadayle iyo saaxa buurta la yidhaaho iyo mageenta
diyan joogna weerar baan nagu hayaa rugaal cilisa kilalka aan farta ee maxaa kula heer kilal baan nagu la dagaalami dad baadiyaan nahay annaku xoolo dhaqata ah ee dad baadiye oo xoolo dhaqata ah nahay waxaan nagu la dagaalamina waa heer kilal dawlad la yuu haylaana la dagaalamaysa 11 baabuur baashalayna soo weerartay saakadan la joogana dabku u dhacayaa aakul baan soo doonanay iminka madaxayagu uu socday waxaan doonaynaa dadka walaalahaya ah hadday heer kilal hadday kilal tahay iyo hadday dibadda joogtay haddu dalka gudihiisa joogaba inaanana soo gaadho dhakhtar la-aan naagaha shan naagood hadday fool qaado laba unbaa dhasha saddex way dhimataa way isku go'daa qof gaadiid ragaa nala dagaalamaya heer kila nagula dagaalamayay biyahana waxay ku karsadaan hayla andhi biyahana hayla andhi bay ku karsadaan cashab bisil bay degta ku sitaan waa dowlad dhammaystiran oo hab dagaal hab ciidan iskaga dagaalamaysa annana dad si cibaannahay oo xoolo dhaqata oo xoolo la joogaan nahay hanana soo gaadho afka aan ku hadlaynay af soomaali waa kaa ah dad soomaali aan nahay dad itoobiya aan nahay dowladda itoobiya iyo dadka itoobiya gudaheega joogae afka iyaga ku hadlaybahana soo gaadhaan halka meeshana nagu haystana hal la arko hal la yimaado hoyaalka iyagii iyakaa ku xumadow in yar baa igu kii hadhan haye roobla siciid anigu waxaan ahay roobla siciid roobla waxaan ahay odayada ka yimid badda odayada alaale ka yimidaanahay barakac baan nahay banjar baan nahay buulal yaryar baan nahay bayi baan seexannaa girimaad baan leenahay ee baanu nala dul joogaa arrinkaa lagu sheegay oo dhan baana haysta sanana 11 kaa baabuure lagu sheegay bankii halkay faaciye ka gashay iyo halkay koor ka gashay way gudbinaayeen dana laba waana naga dilay biraan isiga daafacna ma lihin waxaan leenahay way hub laayihiin wixii la gelinayay laayihiin ciidan baabaca ka sokeeya ma hayno halkaa iyo obaraaf way cid laadahay arila joog baa qabsaday yargarimaadna nooma furo inta adduun kale waxay siisatay laadahay cashada oo u cashay weyday intaan adduun lahayn iyo inta adduun kalena intaan adduun lahayn baan u badana inta aan adduun lahayn kolkay badan tahay taay inta adduun kaley wixiiga la cuntaa wixaa ku noolahay neef adhi ee cadahayn ma lihin wixii aan leenahay waa baabuurka dharaartii ilaahay inaha bardoobadeed noogu soo dhiibo wax noloshayadu waxa weeyin aabbi iyo afartaa wiile lababa cisho wax noo keenaysa noloshayadu waa inta iyo xagga ilaahay wax saddexaad ma lihin saddexaad ma lihin ama arrinkayagu waa sidaa inta banka joogtaainta banka joogtaagurmato inta buurta joogtaa noo soo gurmato inta baljiga joogtaa noo soo gurmato soomaali wixii ku hadli ha noo soo gurmado toobiya wixii joogi ha na qabto amba ubadkii iyo naagaha waxha nala qaado ha nala kaxeeyo amba ha na dejiyo oo mijaha dhuka ha noogu joojiyo noloshayadi sidaa baan kaga baxay haye muuse cali joog cabdicamil joog soo gaagaabsha wax macno ma le tani ee gaariga loo keenay ee axmed aadan cumar fure cukyo aadan way mahadsan yihin walaalaha dadka wuxuu soo dhiibay ee maaragtay noo soo maalkoogii noo soo huray ee gaadiisii soo horena mahad baan u celinna aboogaasna mahad baan u celinna maadaama waxaan leenahay mas-uul baan ka nimadnay mas-uul baan kaga nimidnay wixii maaragtay mawtiyaga halkii bia waa la iska wologay af soomaali baan ku hadlaynaa waxaan ugu hadlaynaa dadka maaragtay af soomaaliga aan ku hadlayna weero malaha ma damqanaya dowladdeedu malaha ma damqanayso waxaan leenahay ilaahay ha laga yaabo hanan soo gaaanan ambaquusta una dhaha noo soo dira gaadiga oo ubadkii iyo naagaha kaleenala kaxeeya kaleenala kaxeeya way badata dhimashadeedii shalanana aay gaadiid baana nagu aay mudaq weyn baana nagu aay hubkeegii baa adduunyadii baa la laayay waxma nooma nool waa kasta waan soo codanayna waxma nooma qabanaysiin goor maad kacaysiinoo goor